ما يوح كله وح جرى ما جرى هالكاس وحوي يعني وح دور شيء يوح سلا ما حيرتو وحوي يعني كرومدان هذا ددكي أردن عدو اللي بده يجري يهون إنه كوي كاتا هيتاي هون ده بارلان كي كل كاسي فرتان كيسي يعني إن هرين تاسو كل كاتي بلوديكو إنتا بل شيء ده بدان نوي نوسو صعطا وين تاسو مو يعني وح arintaas kullay annagu gudbaan u saarnay kolkaasi waxaan filayaa gudiga waqtiga aan u qabannay inuu dhamaaday waxaan filayaa inay wax soo gabagabeeyeen oo kulayay saasan filayaa oo kolka ay baarlamaanka la sugeeyaa marka rajada qabtaan waxa ay tahay in doorasho waqtigeed ku dhacdo ayna jireen wax dib u dhaca doorasho aan la qabannin oo aan ogahay ma jirto kolkiisa dalbay taan kulla inay waqtigeed waxaan filayaa hadii la yiraa bishan May laga marmaan inaan soo laabanno hadii la yiraahdo dan hadda ishaad waxa ka hadhay maalmo maalmahaasi waxaan rajaynaynaa in waxooga yani hal culays ka jira inuu dhaco oo aan kulka dad ku soo noqono waa gartay ugu dambeen bal xaaladda guud ee wadankaad ku sugantay Soomaalida inta aad ka ogtay maxaad noo sheegi kartaa adeer waxa weey hadda anigu maalintii aan imid maalin labaadeedii baa kan dalkan ay ka dhacday yani badduug oo ay noqotay cudurkii in lagu dhawaaqo marka dameen un baan qolba ku jeed waxaan waro waxa ma isma socdo cid cid u tagtaa ma meesh fulkaasi sidaas wali baan u dhaqariib baan ku aymeeteno baynama ayn meelan ayadii oo kala socdo aan waro hayay kadibna hadda waxaan ku ururay qolban ku ururay